maayirka waanu saragnay, waanu wada hadalnay, uu noo yeedhay, waanu la shirnay wadooyin banaysta buu na yidhi. Wadooyinkii waan isku afkaray, wayna runtaa wanaagsane. Marka annagu waxaanu hayn qoladii taagnayd inaan wado bannayno, ciidan suuqa gelino, inaanu meel gaadiidku uga mara bannaysano. hase yeeshee dadka qaarna waxay doonayaan dad ku dhan la wada baabiyo. Annaguna waxaanu jeclayn annagoo shaqaysanayna inaan qolada baradayaashana bar ka goyno, annaguna bar iska goyno, gaadiidkii iyo dabandabisku uu noo maro. Runtii maayirku wuxuu yidhi soo wada hadla intiina bacdiyaalka iyo intiina bakhaarleyda soo wada hadla. waxaa go'aan ku soo gaadhay annagu ku soo heshiisay inaan wado bannaysaan. wadadii waan isku afgarin weyne. dee nina wuxuu doonayay inuu noolaado oo uu ceeshu wado banneeyo. nina wuxuu doonayay inuu keligii ceeshu kani wadada ka kaco. markaa waan isku afgarin weynay. masiibadaa dhacdayna kulley sabab aanu ku leenahay, waayo dowladda maanta joogta way ngala hadashay, tii ka horeysay way ngala hadashay, intaasoo jeer buudamka qabsaday waanu ku waantoobi weynay. 2019 waanu dalka nimi, annagoo farmadhan baanu nimi, maantana qani baanu ahayn. kan ugu yar baa 200 ama 500 oo doolar haystay, ka islahaa waxba ma haysatid ayaa 500 oo doolar haystay. maantana waan ka madownahay. kii 2 milyan haystay iyo kii 20 milyan haystay iyo kii 50 milyan haystay iyo kaayigii 500 doolar haystayba waxaanu isku afgaran lahayn ilaa intuu ina moogahaasi imi ilaa iyo soolteeko war wado aynu bannaysanno. waxaanan ku heshiin lahayn waan aynu heshiino oo dadku isku nool yahaye waxba aynaan dadkeenna rarine. gaadiidkii maantii dhulka loo qeybiyey ee dowladda hore dhulka loo qeybisay Jiciir mitirenga siisay, mitiradinka la siiyey way cabirnaayeen, way yaalaan dowladda hoose. ninba 2 mitir isku wareega la siiyey, ninba 3 mitir la siiyey, ninba intuu dhulkiisu ahaa. nin walba wuxuu dhistay 5 mitir, kiiba qaarkuna gurigiisu ka soo baxay 5 mitir buu dhistay. war wadadii aynu bannaysanno ayaan isku afkaran lahay. masiibada dhacday qayb aanu ka nahay, hantideedii annaga iska gubnay, annaga dhibtaasina haysataa. cidna uma eersanayno, cidna u calaacalimayno, gacanta ilaahay baan hoosnaala. cid maanta noo gurmato nga caawisaan waxba nagama siin karto, aan ilaahay haynay. haddaa 2 milyan isiisa maanta, milyanka ilaahay siiya iga khayr badan, waayo tii ilaahay siiya halka aan ka helay waan u tashan waayey, waanan u talin waayey. mid aadama isiiyoona waxba ii tarimayso. iminkana gacanta ilaahay baan hoos joogaa. dabka igu dhacay iyo qadarka ay helayna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. ilaahay baanan ugu shukriyaa. markii aan aabtaydii aan ka baxay meheradaydiina waan tukaday, saakana salaada shukri baan tukaday, xalayna waan tukaday, iminkana waan tukanayaa. alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. dowladdana waxaan leeyahay wixii ay qabteen iyo wuxuu shicibku ii qabtay, hantideeda shicibka qaari la guray, wixii layla guray waxa way daadanayeen, waxna way gubanayeen. alxamdulilah rabbilcaalamiin. halkan waxaan soo istaagay anigoo farmaran oo waxba haysan. maantana anigoo qani aan ku gubtay, caqli aan ku bannaysta wadana wuu igu jiraysay, waan garan waayey. taana ilaahay baa ii qadaray. alxamdulilah rabbilcaalamiin. ummadda muslimiintana waxaan leeyahay iska samra, ilaahay dartii u samra. inagoo farmaran baynu nimi, waynu dhergnay, maantana waynu dhergi doonaa. gacan ilaahay baanaynu heli doonaa. bisha rabadaanna si niyala inaynu u soonno ayaa fiican. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.